Somaliland war room moos xisbiga kulmiyo ka waysa ragnay madaxweynaha la doortay hadintii la doortay la laba jeer aan bano bay saragnay intii waqti badan oo isoo helay waxyaalahan uu ka hadlaynaa arrimaha guud waysa ragnay madaxweynaha la doortay hadintii la doortay la laba jeer aan bano bay saragnay intii waqti badan oo isoo helay waxyaalahan uu ka hadlaynaa arrimaha guud Somaliland war room moos xisbiga kulmiyo ka tirsanaa maamulka gacanta ku hayay rag ay xisbiga wada yihiin ayaa muddo laba sano ah warkaan wada wadnay moosna runtii waa ahaa deenin sanbeedka ah maamulka iyo xisbiga iyagu ahaa marka wixii qur-aan ugu soo heshiinana waa la socday tii un baanu haddana isla soo qaadqaadnay iyo doorashada oo runtii anigu aan isaga iyo xisbiyada kale mucaaradka ahaa iyo shacabka Somaliland aan ku bogaadiyey sidii nidaamka fiican ahayd ee nabaddu ay waxba ku dhammaadeen. Waxaa jirtay in Cali Khaliifi in khaatumo iyo Somaliland inay xaynabo in muddo biikha yar ka hor madaxweynaha hadda in xilka wareejinaya Axmed Siilay ayaa ku kala saxeexteen heshiisa oo qodobada ugu muhiimsan ahaa in Somaliland la wada leeyahay la dhiso in Somaliland ay tahay muqadas in midnimadeedu in ciidamada khaatumo in lagu qarameeyo ciidamada Somaliland arrimahaas ma ka wada hadasheen siyaaba se waragta in muuse bixi arrimahaasi fulinayo muuse bixi iyo labada xisbi ee mucaaradka madaxdooda intuba taageero buuxda ay wada saysiyeen wadahadallada iyo heshiiska aanu galay muusena san marka dhowood sheegayda wuxuuba isagu ahaa xisbigiisa maamulka gacanta ku hayay isla markiiba maalmo ka bacdi shirka isagu nooma iman lama joogin caynamaana lafteeda haddana ku shiray heshiiskana wuu hayay marka khudbadihiisii iyo marka uu loolanka ku jirayna waa ku soo qaaday isaga iyo cabdiraxmaan diro iyo faysal cali waraabaaba khudbadahoodiina waa ku soo dirayeen xamda intii doorashadu dhacdayna saddexdoodaba way saragnay waxaa nasiib wanaag saddexdooduba inay leeyihiin boqolkiiba boqol waa taageeraynaa halkii uun laga sii anbaqaadi lahaa heshiiskaas inuu hirgalo ay wada diyaar u yihiin waa qodobada ugu waaweyn waxay ahaayeen qodobkan ah in Soomaaliya la wada leeyahay wax laga bedelo maxaad u jeedaa waxaa looga jeedaa Soomaaliland waa la wadaa Soomaaliland protectorate laakiin Soomaaliland tan hadda magacan maamulka yeelatay waa jiraan dadyo ka tirtirsan iyo afraad ka tirsan laakiin anagu khaatumo haddaan nahay waxaan u arkaynay inaan baxasha la wada lahayn inaan doorashooyinkan dhulkan intan ka dhacayay maxaa noqdeen wax xaagagaanu ka nimi ka maagay inayba isdiiwaan geliyaan markii ugu horreysay unbay fuud ka qayb galeen oo weliba dadka xooggiisa uusan isdiiwaan gelin wixii la wada leeyahay ama ha noqoto hay-adaha dastuuriga baarlamaanka iyo muxuu ahaa golaha guurtida iyo hay-adahan kale ee dastuuriga waa run meel walba afraad waa laga helayaa dhulka ka timi laakiin meel talada wax miisaano lagu leeyahay mar walba dareenku wuxuu ahaa inaan loo wada dhammayn khaatumana way barnaamijkeeduba ahaa marka maxagii saami qaybsiga sheegaysaa ee ku saabsan awooddo kale miya saami qaybsiga awood qaybsiga laakiin arrimo aan annaka gubkaar banoo ahayn baa jira arrimo aad iyo aad annaka wax weyn noogu fadhiya oo ah Soomaaliland hadday tahay meel la wada leeyahay waa inay ka muuqataa dareenka aanu ka qabno habkan hadda maamulku uu ku socdo arrimo annaka aan noo gaar ahayn oo ah meeshan sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad sugani inay jirto inaan amar ku taaglayn ama qof ama kooxi ku kacda ayan jirin arrimahaasna waxaan u malaynaya inaan annaku khaatumo ahaan aana keligii gooni ugu doodaynay dadku dhanna ay u leedahay kuwa noo gaarkayna waa kuwa awood qaybsiga masalan awood qaybsiga oo kale gudoomiye baarlamaanka beeshad kasoo jeeda baalaan kusoo dhawaano gudoomiye kaxiinka guurtida waxaa leeyahay sanaag bari in wasiiro badan oo culus baa jira marka waxa doonaysa distoorka la bedelo masalan in madaxweyne xigeen labaadoo kale la sameeyo maya hadda waxaanu annaku cayimayna oodhanaynaa intaasaanu karanaa laakiin haddaad maxamedow
heshiis ka fiirisay oo qaybsu ma aha noqoto fulint oo ta xukuumadda ama baarlamaanka ama golaha kan guurtida ama shaqada civil service ka cadaaladda ciidamada ma waxaan qabnaa intuba in ay noqoto cadaalad ku dhisan oo kuna dhisan dadkaas aagaanu ka nimi bulshada kala ku furan.